waddanka woqooyiga kuuriya ayaa arbacadii subaxnimadii waxa uu riday gantaal ka mida kuwa qaarad ka qaarad wax ka dili kara iyadoo uu ku dhacay badda dalka jabaan dowladda waqooyiga kuuriya waxa ay sheegtay in gantaalkaasi oo muddo saacada hawada ku jira ayqiil uga dhigtay iyadoo kaga jawaabaysa cabsida ay ka aragtay iyo handadaada dhinaca maraykanka waa sida hadalka u dhigeen maamulayaasha waddanka kuriya waxa ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey inay arkayeen dayuurad ka mida kuwa maraykanku uu leeyahay oo dul hihaabaysa hawada dalka waqooyiga kuriya oo waqooyiga kuureya ay u arkaan inay wax jaajuusaysay ama ay basaasaysay waxay markaa ka dambeeyana waqooyiga kuuriya ay go-aan qaadato ah inay markeeda jawaabto iyadoo gantaalkan qaaradka qaarad wax ka dili karaya aroornimadii arbacadii ay tijaabisa kaasoo ku dhacay biyaha dalka jabaan maamulayaasha dalka jabaan iyo south kuriya ayaa arrinkan xaqiijiyay waxaanay u arkaan mid nidaamka iyo sharciga caalamigaa lagu xadgudbay waxaa kaloo arrinka ka hadlay hadal wada jirana soo saaray amerikaanka iyo sout kuuriya oo sheegay inay tahay arrin qawaaniinta aan markaasi la socon karaynin loogana digayo dowladda waqooyiga kuuriya khaladaadka joogtada oo ay gelayso aan haba yaraatee loo dul qaadan karaynin maha markii ugu horreysay waqooyiga kuuriya gantaallo ay dirto laakiin waxay ahayd marar badan oo ay dirtay oo weliba biyaha dalka jabaan intooda badan ay ku dhaceen iyadoo taaqiil uga dhigaysa waqooyiga kuuriya inay dhowr jeer aragtay amerikankaio south kuuriya o cayaarsiis military wada samaynaya taasy u aragto iyada in looga gol leeyahay laguna dhibaateynayo dhaca kale oo dhowaan ay ku guuldaraysatay satellite waxaa loo yaqaano amaba dayax gacmeed ay doonaysay waqooyiga kuuriya inay hawada u dirto si uo wax ugu basaaso laakiin taa waa ay ku guuldaraysatay maamulayaasha magaalada piongyan waxa ay yihiin kuwo dhegaha ka furaystay hadallada ka imanaya jamciyadda qurubaha ka dhexaysa iyo dalalka deriska la'ah taasina ay keentay culays xoogle inuu yimaado marmamarka ka dambaysa cabsido ay sii badato iyadoo weliba waqooyiga kuuriya ay iska soo horjeedaan south kuuriya oo horay dagaal xooglihii muddo dheer ka hor uu dhex maray laakiin weli heshiis rasmi aanuu jirinin iyo wadamada kale gobolka ku yaalla isqoonsadeen sida dalka jabaan amerikaanku waxau u arkaa katar jirta waqooyiga kuriya oo ay tahay in la xakameeyo intii markaas karaankooda ah gantaalkan isaga ah ee u dambeeyey ee saacadda hawada ku jiray oo ah kuwa qaarad ka qaarad wax ka dili karaya ayaa la sheegay haddii laga tuuro ama laga gano magaala madaxda waqooyiga kureya biongyan inuu gaari karayo guud ahaanba dhulweynaha waddanka maraykanka